بڑا سابق قبل كاو دل عبد الرحمن احمد علي او ما تشير جرايد كو قبطي حفيز كيسا يا واحد وجواب ادك كبحيي هذا الكي مران كبدن دليا كسو يري قدوميا حسبك معارض كو عيد انجنير فيصل علي ورابه بڑا سابقا ايا واحا وصيدو كلاو شاگاي انو مسول كيهين نبت گاليا دادت كسو چيدا ديگان كبوتلان اي كوداقان كودا هم مقالا دبورما قدوميا هوارين تاسي كهاليا ايا واحا وشاگاي امنية الحمد لله رب العالمين الهي بانو قمان نغينا دان هير سومال لنا مالك الله بادنا الهي وحو السبابو قدقاي دولد سومال لن ادك لو لود وفري سنة يا ورتمجرتو هدي دتك غير سومالي عندك أي هين يا هدي دتك كلاك أنا ستضع أمو برشادة أما ديجان كا ديجناشيا أما صفر كومريا أنت واحد مسؤول كا دولة سومالي إن جار هان قبر كان أول يدو أي سومالي أنا كود مسؤول تاي هل كان أنا جا أيا مانتا برا سابكا وحن بلان غادي oo horena u jirtay oo gacanta dawladda ku jirtay nabadgelyadu inay anaga gacantayada ku jirto anagu mas'uul ka nahay macna horan uga ahayn haddan ka ahaynahay dubna waan uga nahay oo waxaan ballan qaadayna inay nabadgelyada anagu ka nahay hadday dadka waxbarashada u joogan yihiin hadday dadka ganacsiga u joogan yihiin hadday dadka iskood u degan yihiin hadday cid kasta dal kasta Soomaaliya ato Itoobiya ato Nairobi Kenya ato id kasta oo halkan joogta nabadgelyadu aniga mas'uulka waxaan idin sheegayaa inay noo joogaan xarumaha waxbarashada iyo kuwa ganacsiga iyo kuwii kasta ee jira boolis iyo ciidamada ku shaqeeya arrinta iyo mukhaabaraadka waan wax ka shakiyaa cidda ka shakida ee nabadgelyadeeda cid uga shakida xafiiska iyagu oo furan yahay ha yimaado ama saldhigga ugu horeeya ugu dhow ha tago waxaanu ballan qaadaynaa inaanu anagu dadkan mas'uul ka nahay nabadgelyadooda inanka ka hadlay xalay aw eneni meesha la yaado budland soomaaliya anu soomaaliya anu naqaana iyaga iskuola gobol ka mid oon soomaaliya ka hadlay ee yidhi soo guura awala nabadgelyadooda halka mas'uul kama ahayn haddana kama noqonayo hadduu haddaba isagu u masuusaqayo inuu wax sameeyo shacab waxyeelo shacabka wax ka dhexeeya ma jiraan adeer nabadgelyada raama colaadi hadduu isagu u masuusaqayo inuu wax sameeyo xaasha anaga nagama suurowdo xataa hadduu isagu sibiri ruxdo anaga nagama suurowdo inaanu shacabka dhulka iyaga jooga sidaa loo eego ilqa loocan lagu eego waxyeelo la yeelo mayaan taasna isaga iyo danihiisa hadduu u masuusaqayo wax kale laakiin waxaan u ballan qaadaynaa war dadka awl sidii ay u joogi jireen ciidan qaran iyo xuduudaha la isku hayaa iyo ciidamo arrinkaas waa arrin gooniya arrin shacabkaba khuseeya maaha ganacsatadaas way isu soconaysa waxbarashadaas soconaysa dadkii halka joogin waxaanu leeyahay istijiya noo kaalaya qofka sidaa loo eegow ilqa loocan loo eego xabiiskayga waa idin oobeen noo kaale saasaan nabadgelyana ku ballan qaadnay isu jawaabidda la isu jawaabayaana rutiy hadday nin hadalku la yar karaaro wax laga tirsado inaynu si kale uga wada hadalaa baa wanaagsanayd aan la isku miid yaa laga dhigan ishyu haddana yaan laga dhigin ishyu yaan laga dhigin yaan wax la isku rixiyo laga dhiganin waa masiir ummadeed waxaan laga dhigdhiganaya cayaarta adeer ninna kama dhigan karo annagaa mas-uulka annagaana ka jawaabaynaa wixii ka dhacanaa annagaa ka jawaabaynaa wabillahi tawfiiq si kastaba ahaatee waxaa iyo durba gudaha magaalada boorama laga dareemayaa dhaqdhaqaa ku aadan ka bixitaanka dadka kasoo jeeda deegaanka puntland taasoo maalintii shalay mas-uuliyiinta maamulka puntland ay sheegeen inay ka soo baxaan somalilan waa jamaal cumar tubeec telefishinka caalamiga b c 24 tv magaalada boorama